ila saxsanayn. Qodobka 9aad wuxuu ku bilaabanaa u hoggaansami la'aanta golaha. Marka ereygaas qoraal ahaan sentence subject iyo object maxaa la yidhaahdaa, ficil iyo magac iyo ficil iyo ciddii laga hadlayay midna xogaa isdaba marsan yahay, waxaan oran lahaa sidan ha loo qoro: haddii golahu taageero go'aanka u yeerida ee guddigu codsaday, u hoggaansami la'aanta codsiga guddiga ee hay-addaas, guddoonku wuxuu noqonaa go'aanku wuxuu noqonayaa ku xadgudub shuruucda dalka iyo ixtiraam la'aan go'aanka ee golaha shacabka. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa haddii guddiga intay la xiriiraan hay-ad dowli ah ama madax bannaan ama golaha fulinta ah, oo ay diidaan inay ka soo jawaabaan dhowr mar, in ay golaha la soo aadaan. Marka isla qodobkan waxayna rabaan inay kaloo tilmaamaan haddii go'aankaas goluhu ku raaco, go'aankaas wuxuu noqonayaa in hay-addaasi ay ku xadgudubtay shuruucda dalka iyo ixtiraam la'aan ay u muujisay golaha shacabka. Isla qodobka ku xiga oo 11aad, mas-uulka ka tirsan golaha fulinta ama guddiyada madaxa bannaan ee ku sifooba go'aanka uu golaha qaatay ku xadgudub shuruucda dalka iyo ixtiraam la'aan golaha shacabka, goluhuna uu codeeyo aqlabiyad 50+1 haddii ay ahaato sida codka majority-ga isku raacaan ah, guddoomiyaha golaha ilaa go'aanka golaha waxaa iskale inuu haddii warqad laga qoraayo guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha goluhu wuxuu ku wargelinayaa madaxda ciddaas marka, ama ra-iisul wasaaraha ahaato ama madaxweynaha ahaato, in uu soo magacaabo. Haddaan idhaahno qofkii waa loo codeeyey, qofkii maxaa la yidhaahdaa waxa uu golahan ku qiray inuu shuruucdii dalkana jebiyey, golahana ixtiraami waaye, inuu soo magacaabo mas-uul shaqadaas ku haboon. Anigu waxay ila tahay in saa loo qoro, awooddana uu guddoomiyuhu qaato, ilaan go'aankii baarlamaankan uu qaato, haddii ay noqoto ciqaabta sida ay u qoreen luqadda ku haboon, saasay noqonaysaa mas-uuliyaddana in guddoomiyaha la siiyo inuu markaa cidda ama asaga ka hooseyso amarka uu siinaya, ama madaxweyne hadday noqonayso uu u sheegayo go'aankii kalsooni kala noqoshada golaha shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo isla bejka haddii aad tagto 4aad, qodobka 11aad, farqada 7aad waxay leedahay: haddii guddiga rabo inay hay-ad dowladeed jawaab ka bixiso warbixin gaar ahaan tan la xiriirta tala soo jeedinta guddiga, codsiga waa inuu saxiixaa guddoomiyaha guddiga ama cidda guddoomineyso. Ani meesha waxaan ku dari lahaa farqad kale oo aan ogahay caqabado aada u dhib badan inay ka dhasheen. Farqadan 8aad waxay leedahay: xildhibaanka meeshaan fadhiyo, xildhibaan Cabdirasaaq Hadaay ka hadlay, maruu ka hadlayay in dadka shacabka laftirkoodu ay awood u leeyihiin, maadaama ay mooshin qori karin, inay kiis in la baaro ama warbixin ka codsadaan maxaa la yidhaahdaa hay-ad ay dareemeen inay sharciga ku xadgudubtay ama qaladaad samaynayso. Dadku shacabku dastuurkeenna waa qoraya, 20,000 miya maaqaan petition ay samayn karaan ama xildhibaan ay soo mari karaan. Ani qodobkan marka 8aad waxaan leeyahay ha lagu daro xubnaha xildhibaanada baarlamaanka laftirkoodu dhaqaalaan jirin, laakiin waxay awood u leeyihiin inay samaystaan la taliyo sharci, la taliyo dhaqaale, la taliyo arrimo bulsho, laakiin miisaaniyad ma jirto. Laakiin haddii ay heli karaan ay u yimaadaan hay-ado ama shaqsiyaad iyagu diyaar u ah dalkan inuu hagaagana raba, dhaqaalena la bixi karaan, haddii ay arkaan wax qaldan, ilaan dalkoo dhan annaga iyo wasiiradu kaliya ma ilaalin karno. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan idhaahdaa waa inay nala ilaaliyaan amni hadday tahay iyo musuqmaasuq hadday tahay inay soo sheegaan. Marka qodob la siinayo xildhibaanka ama xubin ka mid ah golaha shacabka, haddii ay rabto inay hay-ad dowladeed ama mid ajnabi ah jawaab ka bixiso warbixin ay soo saartay, inaan la dhihin
gudoonka iyo gudigii ee maxaa yiraahda shaqadaas iskaliye kalaha ee haloo daayo ama hasxiixa gudoomiyaha inay xubinta awood u leedahay inay ay u wakiilan karto khubaro ama ayadu laftirkeedu ka codsan karto hay'ad ajnabi ah ama mid dawli ah hadii ay musuqmaasuq iyo wax ka yimaadaan in arinta ay maxaa yiraahda jawaab ka bixiso oo taa xil dhibaanku marna guddu ka tirsan yahay marna shaqo aan guddigiisa ahayn uu arki karaa inay muhiim tahay ama deegaankiisa ha saameyso ama mid qaran oo dalkoo dhan saameynaysa ha noqoto ani waxaan oran lahaa marka qodob xor ka dhigaysa inuu xildhibaanku keligiis investigation samayn karo kadib hadhow shaqada hadduu raba ha usoo gudbiyo guddiga ee shaqada iska leh ama guddoonka ha usoo gudbiyo in lagu daro qodobka in waayo guddiyada qaarkood mararka qaarkood waxaa dhacda conflict of interest inuu yimaado guddiyadeenna hadda say u dhisan yihiin waxaan ognahay inay dhaliilo ka jiraan anu waxaa ka mid ah rag mooshinka keenay guddiyadan in dib loogu noqdo mooshinkiina guddoomiyihii hore uu hoos iska dhigtay macnaheeda maahan hadda la soo saara mooshinka malihi laakiin waxyaabahan ka gilgilanaa waxaa ka mid ahayd in guddiyada qaarkood ay ku milmeen ama hay-adihii fulinta ama hay-ada ajnabi ah oo meesha laftirkeeda ama waxyaaba corruption ah ay ka jiri karaan taana ay keentay marka guddiyada qaarkood inay caburin sameeyaan waxa ayaga ay rabaan keliya inay ka shaqeeyaan dantii loo igmaday golaha shacabka inaysan ka shaqeynin marka ani waxaan qabaa xubin kasta oo baarlamaankan ka tirsan in awood ay u leedahay inay dabagal ku samayn karto baarid ku samayn karto su-aalo weydiin karto ama hay-ad ama shaqsi ama mid dawli ah mid ajnabi ah haddii ay ku aragto inay ku xadgudbayso sharciga dalka iyo dastuurka ama musuq maasuq ay ku soo eedayso inay baaridaas samayn karto una wakiilan karto cid khabiir ku ah arrintaa waxa keliya ee laga rabay ay noqoto in ay qoraalka usoo gudbiyaan guddoonka iyo guddiga marka shaqada iskale hadhow guddiga hadduu hoos geliyo xildhibaanka wuxuu awood u leeyahay inuu golaha ama mooshin markaa dib uga qoro sagaal xildhibaan oo kala raadsado uu yidhaahdo waay guddiga sababta uu guddigu arintaa horay ugu wadi laayaha maxay tahay ama inuu isagu guddoomiyaha u tago oo guddoomiyuhu awood u leeyahay uu yidhaahdo arintaa waa in ajendaha lagu soo daraa marka ani qodobka waxaan rabaa in si gooni ah looga dhigo qodobka sideedaad si oo arintaas ay u hirgasho tan kale qodobo badan oo lagu darayaa arkaa xeerosaadkan laakiin waxaa ii muuqata qodobadii ugu badnayd oo annagu aan isku haysanay waqtigii ayaantii dhoweyd oo xeerosaadka aan shuruucda ku doodaynay qodobka 75aad iyo qodobka 9aad qodobka 8aad qodobka 29aad qodobka 20aad maxaa 20aad ee xeerosaadka iyo qodobka 65aad inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee xoogga aan saarayno waayo dadka qaarna siduu u qornaayo ku qanacsanaayeen xubnaha qaarkoodna waxay muujinayeen in sida ay ku qoran tahay ma ahana si kale loo fasiri karo marka ani waxaan qabaa qodobadaas waa qodobada ugu muranka ugu badnaa uu ka dhashay xilligii maxaa la yidhaahdaa isqabqabsigii dhowaad xeerosaadka laysoo adeegsanayay shacabka soomaaliyeedna aan qiyaasahay in siyaasiyiintanadu aan jahwareer badan ku ridnay ani waxaan qabaa qodobada in ay noqdaan qodobada aan diiradda xoogga u saarayno sixid wixii ka dhimanna aan sixayno mowqifkii kala duwanaana aan meel isugu keenayno oo ay noqdaan wax heshiis aan ku nahay qolo walba say u fasiranaysay keliya aysan noqonin fasiraadeenii oo dhan wax kulmin kara inay noqdaan qodobadaasna waa kuwa ugu xasaasisan ayaan qiyaasayaa.